marxuum Maxamed Suleymaan Tubeec oo loo yaqaanay boqorka codka oo toddobaadkii hore ku geeriyooday cusbitaal ku yaala dalkaasi Jarmalka ayaa maanta meydkiisa waxa laga soo dejiyay garoonka diyaaradaha Aadan ee magaalada Muqdisho waxaana intaasi kadib loo qaaday qubuuraha iskool booliisiya halkaas oo lagu aasay iyadoo isla goobta lagu la tukaday salaadii jinaasada aaska marxuumka ayaa waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya xubno ka tirsan golihiisa wasiirada xildhibaano saraakiil ka tirsan dawladda Soomaaliya fanaaniin dadweyne aad u fara badan iyo ehelada marxuumka ra'iisul wasaare Cabdiwali Sheekh oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in marxuumka geeriyooday uu ahaa haliyay wadani ah isagoona tacsi tiiraanya leh u diray ehelada marxuumka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed wuxuu ahaa nin qaatay magaca boqorka fanka Soomaaliyeed magaciisuna runtii ummadda Soomaaliyeed aan ka zuuli doonin waqti dheer Allah u naxariisto jannadiisa Allah ka waraabiyo dambigiisa Allah dhaafo intii uu ka dhintay ummadda Soomaaliyeed iyo eheladii iyo qoyskii ka dhintayna sabir iyo iimaan Allah ka siiyo oo loo ixtiraami doono oo loo xushmeyn doono taasu inagoo dhan waxay noo noqon kartaa runtii tilmaan iyo tusaale in qarannimada iyo magaca Soomaaliyeed weyntiisa aynu u wada istaagno oo aynu ku dayanno Maxamed Suleymaan oo runtii magac weyn Soomaaliya ku leh magaciisuna sii jiri doona haddii Alla idmo waxaan horgeyn doonaa golaha wasiirada degdeg shirkiisa ugu horeeya maamuuskii loo samayn lahaa Maxamed Suleymaan go'aanka ka soo baxana waa ummadda Soomaaliyeed maqli doontaa insha Allah Maxamed Bilegele Somsa TV Muqdisho